xafiiska howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan UNISOM ayaa wasaxaafadeed ka soo saaray weerar madaafiica oo lagu qaaday xarunta xalin ee magaalada Muqdisho. UNISOM ayaa qoraalkeeda ku sheegaysay in tiro madaafiica xal lagu weeraray xarunta xalin ee xarun ku leeyihiin qaramada midoobay iyo Amazon. Sidoo kale waxaa xarunta deegaan hay'ada caalamiga iyo safaaraha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray gurdi saraakiila oo qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaan dheeraad ugu sameeyaan weerarkaasi. UNISOM ma ay shaacin khasaaraha rasmiga ka dhashay madaafiyada ku hoobtay gudaha xarunta xalane, balse waxay sheegtay inay dib ka faahfaahin doonto. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi iyadoo oo baahisay in laashan madfacay la heshay gudaha xaruntaasi oo si weyn loo ilaaliyo. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Star TV.